iyo agagaarkeeda dagaalka halka ka socda waxaan leeyahay hal joojiyo cidi dagaalka soo qaaday ha joojiso dagaalka dhibaatooyinka intii ku dhaawaceen dadkii ku dhaawacmay ilaahay ha u boogadhayo ilaahay caafimaad ha siiyo intii ku dhimatayna ilaahay naxariis janno allah ha siiyo ummadda soomaaliyeed dagaal way ka soo daashay dhibaato way ka soo daashay waxaan leeyahay culimaa diinka salaadiinta ugaasyada garaadada waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqso ah hawsha dagaalka loo joojiyo dagaalka wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho dhibaatadaas halkaa ka socota ha la joojiyo sida ugu dhaqso badan ha loo joojiyo waxaan leeyahay dhibtaasi waa dhibaatadii 2022 26 August aniga laygu rasaaseeyey anoo dadkayga iyo shacabkayga u socdaa boor ama tagaya qoraya cawl arariyudu halkaa ay isbaarada ay dhigatay oo laygu rasaaseeyey dulmigii halkaa ka dhacay cadaalad darradii halkaa ka taagnayd unba maanta waxaan qabaa ilaascaanoodna ay ka dhacaysaa marka waxaan leeyahay dadkayga midnimadiina ilaashada mustaqbalkiina iyo dantiinana ilaashada dhibaatada socotana dulmi haynoo soo jiidina waa dad walaalaheena oo soomaaliyeed waxa dhulkoodii lagu duulayaa oo dhibaato loo geysanayaa umulaha iyo caruurta la laynaayo waan ka xumahay waxaan leeyahay xaqaha loo soo noqdo cadaaladaha loo soo noqdo ummadda soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas sida ugu dhaqso badan ay u joojiyaan oo laga hawlgalo arrintaana degdeg wax looga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.